magacaygu waxaa la arko yaro cali waxaan ugu soo tag oo soo kacsaday ilmihi aroorti iga rafaadan gaajo silac ugu soo baxay soo bixitaankiina waxay ahaayeen lacag aan ku soo baxaan weeye maamo waayeel hooyaday ahaanta iga soo horeysay markii uu soo qay la dhaansaday waxaa sidaan ma heystay anigiina ga'anaan ku jabsay naafi waaye cunug naafiyaan wataa in lii qaraa wakiilo wax lii qabto lii dejiyo guri la ii yeelo jiif la ii yeelo ilmihii lii qabto aabbihiina maanta asa oo saas u daya isku dhex baxeedan waxaa u baha in la ii keeno wax aan ku soo qaadana male in oo guri la ii dhiso jiif liigu yeelo ilmihii waxbarasho an geysto liigu irsaaqo boono ma helan musqul male wax oo biyihii meeshii lagu tagay lagu soo dhaansana male saasa xaaladeeda ah markii imaanaya waddadii askartii iga soo qabatay labadii calaladii oo ilmihii ah haa labadii calaladii aaliyu heystaa waxaan ku soo qaata male